wasiirada marti sharafta janka ciidamada iyo dhammaan fanaaniinta iga dambeysiiya marti sharafka dhawaan salaamaya nasiib baan lahay xalay baan imid hooyadii baa xanuunsanaysay degdeg baan usoo baxay cidda umaan sheegin isbaan soo sheegin waan cudurdaaranaya baleeho markaan soo toosay baan ogaaday inay maalintii ciidamada tahay heesta anigoo holland iyo ingiriiska dhexdiisa tanar socd sida Yeah, I love.